gudoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku aanay aqbalin wadahadaladii labada dhinac ay ugu yeereen aqalka sare. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay mar kale wariyahayga Faadumo Cabdiqaadir Xasan. Gudoonka golaha aqalka sare mudane Cabdixaanshe Cabdulaahi ayaa maanta golaha aqalka sare ka horjeediyay in weli ay wadaan waawaan lagu dhexdhexaadinayo dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, balse gudoonka ayaa carabka ku dhuftay inuusan ku qanacsanayn warsaxaafadeedkii madaxtooyada ka soo baxay, waxaana uu gudoonka senatarada aqalka sare u sheegay in saddex bir gudahood jawaab degdeg ah ay ka sugayaan labada dhinac kadibna wadahadal la furi doono. Warbixintan siinaya waxa weeye arrintan mudaynimo ku jirto. Aqalkii waxay noqotay jiitankii tirada badnaa. Maalintii dhaweyd waxaan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno inagoo weliba si adag u dhignay saddex maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornay, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqadu qornay dowlad goboleedyada annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay la wasiirada counter laba wasaaradaha la soo magacaabay iyo wasaarada ka yimaada dowlad goboleedyadu inay wada hadlaan. Masiir darro weli kama aynaan helin, wasiiradii kama aynaan helin, laakiin inkasta ooy yacni soo saareen warbixiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli ayna ka tanaasulin. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxay? Waxaan filayaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aqalka uu ku fashilmayo haddii aan la soo dedejin wadahadalada labada dhinac, kuna micnaya taa in aqalka sare uu matalo maamul goboleedyada dalka ka jira. In mar walba caado laga dhigto guddiga joogtada iyo guddi loo saaro oo aan riboot weliba keenin halkan oo aan warbixin nala siinin, guddi baa loo saaray baan maqalnay oo senator Cabdiraxmaan Farool uu gudoomiye u yahay, warbixinna mayna siinin. Waxa aan ka hadlaynaa waxa ay tahay muddo 6-8 bilood ku dhow in dowlad goboleed dowladda federaalka isku dhegan yihiin, sidaan isku haystaan, aqalkan kamaba hadlayaan xubnihiisa oo halkan intay soo istaagaan kamaba doodayaan. Waxa aan rabno in laga hadlo ayaa taasa. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dhexdhexaadinta uu ka wada aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Gudoonka aqalka sare waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafuud ka kala socotay qaramada midoobe iyo midooga AMISOM. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac. Ay ka wada hadleen sidii xaaladda hadda jirta loo dejin lahaa, sidii shaqada golaha aqalka sare uu hayo loo taageeri lahaa, iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan la qaadi karo sidii nabad xal waarta loogu heli lahaa Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa. Waxuu gudoomiyaha uga mahadceliyey imaatinkooda iyo xog raadinta ay xogtay waqtiga ay ku bixiyeen inay xogta helaan. Gudoomiyahana wuxuu siiyey xog ballaaran shaqadii aqalku soo qabtay, muddadii hadda lagu jiray, meesha wax marayaan. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyo ITV SBC, magaalada Muqdisho.